asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacaan ow wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa ogala socotaan janaalkeena qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a shaqhsiyaad si toosa ula shaqeeya madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo faad yaasiin xaaji daahir oo la far muuqay iyo xogaha ay u gudbiyaan oo bannaanka lasoo dhigay taliye horay uga tirsanaa nisa oo shaaca qa so so ka qaaday cabsi cusub oo soo korartay al-shabaab oo bilaabay xeelad cusub oo dagaal iyo digniin xooggan oo laga soo saaray tirada dadka rayidka ah ee sanadkan sii dhammaanaya soomaaliya lagu dilay oo la soo saaray ra-iisul wasaare xamse iyo golaha wasiirada oo yeeshay kulan aan caadi ahayn iyo miisaaniyadda sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka oo lagu ansixiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxa uu ka gelgelinayaa in isaga iyo xukuumaddiisa laga keeno mooshin baar labaanka ayuu hal fariin u diray muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanbaxogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkiina nagu soo biir sabskribedhe gambaleelka furo lyke share iyo qaybta komentiga in fikirkaaga ad inagu reebtanaha naga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga layge dhe muuqaalka groubyada whatsappa iyo facebooka inaada kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa maalinimo arbaco ah taariikhdan ay ku beegan tahay lix iyo tobanka bisha nofembar sannadka labada kun iyo laba iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnay qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud hoggaanka uu u hayo ayaa ku eedeynaya xubno ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya wasaaradaheeda muhiimka a in xoogaha sirta ah ee dowladda weli ay la wadaagaan fahad yaasiin xaaji daahir iyo weliba maxamed cabdulaahi farmaajo iyaga oo leh waxay fashilinayaan hanaanka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk soomaaliya warbaahinta maxalliga ah ayay qaarkood ku qorayaan maqaalo ay ku leeyihiin farmaajo iyo fahad yaasiin weli waxaay ku dhex milan yihiin dowladda waxayna fashilinayaan siyaasada arrimaha dibadda ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud farmaajo ayaa wasaaradda arimaha dibadda ku ilaashanaya shaqaale kala duwan oo isaga horey uu u geystay shantii sano ee xafiiska uu joogay ayay yidhaahdeen kuwaas oo siiyo xogo qarsoon oo siyaasadda arimaha dibadda la xihiira sida dokumeentiyada sirta ah ee wasaaradda soo galax ayaa waxa ay sidoo kale intaasi ugu dareen in fahad yaasiin xaaji daahir isaguna uu helo xogo kuwaasi la mid a islamarkaana ay u shaqeeyaan shaqhsiyaad weli ka mid a wasaaradda arimaha dibadda laakiin ma hayaan guud ahaan caddaymo intaasi ka badan oo ay ku muujin karaan in markaasi fahad yaasiin xaaji daahir iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ay arrimahan ku lug leeyihiin dad badan ayaa aad ula yaabay eedaynta nuocan oo kale ah sidee farmaajo uugu lug yeelan karaa inuu fashiliyo dawlad isaga ka dambeysa isagoo soo noqday madaxweyne qaran islamarkaana hadda ah xildhibaan qaran dad badan ayay arrintaasi maskaxdooda diiday halka dadka qaar ee dowladda taageersan ay yihaahdeen farmaajo iyo fahad waa laga filan karaa wax kasta oo ay ku burburin karaan dalka sida ay hadalka u dhigeen taliyihii hore <muchos> ee nabad sugidda soomaaliya soo maray ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in khatar xoogan xilligan ay ka soo korortay dagaalka ka dhankaa daga ururka al-shabaab loogana baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay ka fakaraan dagaalkaas ka dhankaa al-shabaab iyo khatarta ka soo korortay sidii looga hortegi lahaa daliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka cabdisalaan guuleed oo ka mid a shakhsiyaadka u dhuun duleela xogaha amni ee dalka ayaa la yaab ku tilmaamay cabsida caasimadda ka jirta xiligan guuleed wuxuu sheegay in cabsi amni oo xooggan oo ay xilligan ka taagan tahay caasimada soomaaliya ee muqdisho balaayo aan loo jeedin ayaa laga cabsanayaa humaag iyo khatar aan dhowaanteeda iyo dhaqsaheeda la garan karin ayaa jirta ayuu yiri cabdisalaan guuleed oo ah aas aasaha shirkada arimaha amniga ka shaqeysa ee eagl ranger serves ayaa hay-adaha amniga ka shaqeeya iyo wasaaradda amniga ugu baaqay in ay cabsiga shacabka ka saaraan kalsoonidii dadkana ay soo ceshtaan amniga xamar uma baahna guluf iyo goodis ciidan ee wuxuu u baahan yahay howlgallo qorshaysan oo xog iyo tiigsi tilmaam ku socda haddaan midaas la helin rucbiga iyo cabsida jirta waxay isku beddeli doontaa xaqiiq lala noolaado qofkaad la hadashid wuxuu kuu sheegayaa in magaalada muqdisho lagu kala cararay qofkii bixi waayeyna uu gurigiisa iska jiro madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta ay sida tooska u khusayso xaaladdana ay arintaasi u arkaan mid aan wax laga bedeli karin kadib digniine amni oo toddobaatyadii ugu dambeeyey si awood leh usoo baxayey islamarkaana xalane iyo dowladda federaalk soomaaliyaba si isku mid a ay ugu dhawaaqeen waxaa muuqanaysa in arrintaasi ay tahay mid dadku intooda badan ay ku seexdaan kuna soo kacaan in khatar amni oo xooggan ay ka jirto magaalada caasimada ah ee muqdisho isla markaana waxay tilmaamayaan in haddii khatartan aan loo bareerin shacab badan ay al-shabaab mar kale gumaadi karaan ajaaniib badan oo ku xiran soomaaliya ayaa waxa ay fariin u dirsadeen dowladahooda kalluumaysato kenyaana oo sheegay in ay ku xiran yihiin gudaha soomaaliya ayaa waxay ka codsadeen dowladdooda inay ka caawiso sidii ay dib ula midoobi lahaayeen qoysaskooda shaqsiyaadkan oo kasoo jeeday ismaamulka kawaale ayaa magacyadooda lagu kala sheegay maxamed cumar magala umarishe amisi zito kimosha cabdallah iyo cabdalah gawashe magala oo wareysi dhanka teleefoonka ah siiyey daystaa ayaa shaaca ka, ka, Aya ka qaaday in uu haysto ganacsade soomaaliya kaas oo kalkii hore ka soo kaxeeyey gudaha kenya islamarkaana u keenay soomaaliya in uu kalluumeysi u sameeyo warbixinta laguma caddeyn halka kalkii hore ay kusoo degeen kalluumeysatadan oo dhammaantood si gaara uga soo jeeda deegaanka lungalunga uu ku dhow xuduudda tanzaniya iyo kenya sababo so, ammaan iyo cadaawad ay noo muujiyeen saaxiibadeena soomaaliya waxaan codsanay inaan dalkayaga ku noqonno balse wuu naga diiday isaga oo ku adkaystay inaan joogno isaga oo hadalkiisa sii wata mgala ayaa sheegay in ganacsadaha iyo saaxiibkiis kal hore keenay soomaaliya ay ugu hanjabeen inay u gacangelinayaan al-shabaab haddii ay sii wadaan madax adeegga sida laga soo xigtay warbixinta booliiska oo qadiyadda soo fargeliyey ayaa waxay sababtay in loo wareejiyo kismaayo hase ahaatee ganacsadaha wuxuu dalbaday in la siiyo magdhow si kenyaanka ay dalkooda ugu noqdaan iyaga oo sheegay inay codsanayaan in naftooda la badbaadiyo xilligan shir aan caadi lahayn shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay ku meel mariyeen miisaaniyadda labada kun iyo saddex iyo labaatanka labada kun iyo afar iy labaatanka ee dowladda federaalk soomaaliya iyagoo meel mariyey miisaaniyaddii ugu badnayd ee ay yeelato dowladda federaalk ee soomaaliya shirkan oo halay ka dhacay magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa waxaa lagu meelmariyey miisaaniyadan aadka u culus iyadoo la sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay ka go'an tahay meelmarinta wax walbaa oo macquul ka dhigi kara in adeeg hufan ay helaan shacabka soomaaliyeed islamarkaana la kordhiyo dakliga dowladda federaalka soomaaliya mar walbaa uga soo xarooda gudaha dalka iyo dibadeba iyadoona warar soo baxaya ay tilmaamayaan in miisaaniyadan ay la eg tahay aaqoaiyoo dhibi toddoba milyan oo doolarka mareykanka ah miisaaniyadda labada kun iy saddex iyo labaatanka ayaa xoogaa lagu daray marka loo eego miisaaniyadihii hore waxaana xoogga lagu saari doonaa sar uqaadida daqliga gudaha dagaalka al-shabaab iyo weliba muhiimado kale ayay u leedahay dowladda federaalka soomaaliya guud ahaan waa nagay intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono nabadgelyo